Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Shura Wada, Shabakata Solo Groups.com, Melaga Barto, Elmiga ICT EU English, Okuba Halukada for Somaliga, Magaiwa Abdina Ismail, Marwalba, Wahanagla Suhiri Kartan, Info Solo Groups.com, Windows, Wahasuwe DA, Amit Kamida, Arde the Solo Groups.com, Oyri, Wahandonia, In An Squihiro, a door Windows 10, a basic networkina, Wayo, inta badan waxaan isticmaalaa yiri USB oo aan documenti aan kaga soo qaado hal window oo aan geeyo computer kale window 10 ku jirta saawid adigoon u baahnaan in la dhiso networking ama networking advanced sida active directory iyo domain controller adoon sameyn waxaad isticmaali kartaa very basic networking for windows 10 saddex computer ama afar ila toban waxaad doonto isku xiri kartaa waana aqaabka at window mail kale yaala oo network ku xiran yahay mid kale aad ugu xiri kartid waana tan ugu fudud marka share drive and folders waxaanu tijaabineynaa aqaabka loo qaybsado ama loo qaybiyo drive ka ku jira haduu yahay d haduu yahay c iyo kuwa kale iyo folderska lagu dhex sameeyo computer la doonayo in akhbaaraad kale soo gudbiyo marka waa basic networking for windows 10 si aad ku aragtaan waxa halkan yaala saddex computer computer 1 computer 2 iyo computer 3 background kodu kala duwan yahay marka kan waa very basic networking oo qof walba uu isticmaali karo isla markaana ah midka ugu fudud ee share lagu sameyn karo ama lagu qaybin karo ugu horeyn waxaan sameeyaa networkinka right click waxaan leeyahay PC waxaan doonaynaa computer walba magaciisa inuu ahaado unique waxaan leeyahay change settings marka tiraahdid kan ayaa soo baxaya markii uu soo baxo waxaad ku aragtaa magaca inuu yahay full name inuu yahay desktop 2u5 isku dhex qasan aan la garan karin networkana uu ahaanayo mid qof walba uu ku wareerayo change ayaan leeyahay magaca ayaan ka bedelaya waxaan ku bedelayaa tusaale ahaan waxaan leeyahay Leila ayaa la yiraahdaa ayaan leeyahay okay ayaan leeyahay wuxuu doonayaa in uu restart isku sameeyo ama isa soo shido waana muhiim in qaabkan loo sameeyo marka computer-kan kan hore waxaan ka dhigay kan ugu horeeya magaciisana waxaan ugu yeeray Leila kan way soo shidayaa kan ayaan tagayaa isla sidii waxaan tagayaa start right click this PC property waxaan leeyahay change ayaan leeyahay isagana magaciisa waxaan ku bedelayaa tabcan oo aan leeyahay magac kale ayaan ku bedelayaa unique waxaan leeyahay hana oo sidana isagana okay ayaan leeyahay wuxuuna weydiinayaa tabcan in uu restart isku sameeyo kadibna waxaan aadayaa kan oo ah kan saddexaad star ayaan leeyahay right click property kan wuxuu fudeyd ka dhigayaa looma baahna in la sameeyo laakiin wuxuu fudeyd ka dhigayaa in la aqoonsado computerka change ayaan leeyahay kadibna waxaan ku qorayaa kan Ilyas ayaan ku qorayaa okay ayaan leeyahay kan kale ayaan eegayaa inuu weydiinayo restart waa kan aad u jeedaan waxaan leeyahay restart uu soo shidayaa kan ayaan tagay ugu dambeyntii isagana waxaan ka dhigayaa restart ayaan ka dhigayaa marka tan ugu horeysa la sameeynay waa tan ugu fudud marka soo laabtan insha Allah waana soo laabanayna okay computer-di waa soo laabteen iyagoo mid walba magaci aan u bedelnay ee wata marka computer-du waa VMware networking waa lagu baran karaa qaabkan ayaa loo sameeyaa dhowr computer ayaa waxaa laga dhigi karaa computer gudihiisa laga dhisi karaa wad u jeeda magaciidu way soo laabteen marka hadii aan eego dhankan drive kala kuma jiro saa aweeda waxaa muhiim ah in drive kala loo sameeyo marka saan u sameeyno waxaan tagayna star ayaan tagayna right click PC ayaa leedahay manage ayaa leedahay drive ayaan u sameynayna hadii aadan doonin lama baahna in loo sameeyo laakiin waa practical way oo ay ku fiican tahay qaabka in loo sameeyo sababtoo ah C-ga wax laguma keydin karo mar walba waa muhiim waa inaad u sameysaa meelka gooniya disk management ayaa laba jeer la riixaa waxa soo baxaya inta hard drive ay ku jirta systemkan ayaan right click layaa si aan uga dhex sameeyo mid kale marka waxaan leeyahay shrink the volume ayaan leeyahay kadibna 200 GB ayaa ku jirta waxaan ka dhigayaa konton ayaan ka dhigayaa 50 123 ayaan ka dhigayaa shrink ayaan leeyahay kadib wuxuu ii sameynayaa hard drive ay ku jirto konton gigabyte waxaan leeyahay kan new simple value musame next ayaan leeyahay next magaca waxaan ugu yeerayaa si aan ugu qaldin dhanka iyo siga data ayaan ka dhigayaa kadibna uu sameynayaa waxaan noo diyaara aad u jeedaan horu ka soo baxay data marka halkan ayaa folder-ka ama sharing lagu sameyn karaa folder-ada waa la isticmaali karaa marka tan ugu horeysa waa tida saas kadibna isla computer-kan aad doonaysid wax walba aad ka maamushid ama kuwa kale waxaa la tagaa star ayaa la tagaa halkan waxaa lagu qoraa settings ayaa lagu qoraa oo sidana kan ayaa ku soo baxaya sidana waad riixaysaa markuu sidana soo baxo network and internet ayaa halmad riixaysaa markaad riixdid waad u jeedaa ethernet private network ayuu ku fadhiyaa haddii aan eegno halkan change public ka dhigin uma baahnid waa inuu ku ahaada private sababtoo ah waxaad u isticmaalaysaa network-gaaga ayaad u isticmaalaysaa network adiga aad aaminsan tahay for network you trust such as a home or work your PC kan kalena inta kalena waxba ka bedeli maysid waa deynaysaa
sheetiska ayaa tagaysa halkan akadib waxaad riixaysaa a sharing options oo halkana waxyaalo badan ayaa ku jira kan siisa ayaan ku dhaafayna turn on network discovery iyo turn automatically setup file and printing haddii aad doontid oo file iyo printer kan ayaad waxa leedahay turn on haddii file iyo printer waxaas aa sharing aad ku samaynaysa sida hadda anaga aan doonayno kadibna halkan aad dushaada imaanaysaa waxaad eegaysaa all network encryption kan siisa ayaa ku deynaysaa kanna ma doonaysid turn on password protecting sharing ma doonaysid kan ayaa waxaad leedahay okay ayaa leedahay a save change ayaa leedahay marka uma baahnid kaas in password aad gelisid ama aad tiraahdid waxaan ku deynayaa a password aad tiraahdid marka intan markaad samaysid kan waad xiraysaa wax kala samayn maysid a folderka haddii aan eegno this pc waxa ku jira kan ayaa ku jira wixii macluumaad aad dokumenti waad gelin kartaa kadib adigoo halkan jooga tusaale ahaan waxaad doonaysaa in dokumentiga waxa ku jira aad sheer ka dhigtid raadkiga ayaad leedahay give access ama see specific people dad qaarkood ayaad u ogolaanaysaa iminka solo portal ayaa iska leh haddii dropdown ka dhigo waxaan leeyahay tusaale ahaan everyone ayaan leeyahay at ayaan leeyahay marka kan wuxuu noqonayaa everyone inuu access helo marka waa akhris keliya permission levelka waa akhris keliya kan ayaan dropdown ka dhigayaa haddii aan doono read write remove read and write ayaan ka dhigayaa marka kadibna waxaan leeyahay share ayaan leeyahay wuxuu sameynayaa wixii dokumenti ku jira share shared items are not accessible when computer sleep computerka markuu hurdo ama shaashadu ay madow tahay ma share garayn karo marka waxba dhib male ayaan leeyahay marka sheerka waxaa lagu garanayaa islamarkii haddii aan idhaahdo refresh aan idhaahdo waxaan arkaa in kan uu sheer ku jiro marka uu sheer uu noqday kanna wuxuu kaga duwan yahay right click haddii aan idhaahdo waxa gudaha ku jira isla qaabkan ay u shaqeeya laakiin markii uu banaan keligii uu yahay right click lagu sameeyo waxaa la isticmaalayaa advanced sharing oo sidan u soo baxaya markuu sidan u soo baxo advanced sharing halkan ayaa la riixaa waxaa leedahay share this folder iyaga la yidhaahdo waxaad u sheergaraysaa limit inta qofood ee access ku samayn karta labaatan soddon wixii adduuntada ay ku jirtaa permissionka ayaa la riixaa waxaad leedahay allow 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 ayaad leedahay kaasoo ah everyone oo halkan ku jira apply okay ayaad leedahay kana waxaad leedahay haddaad doontid comment ayaad ku dari kartaa waxaad leedahay okay ayaad leedahay close ayaad leedahay waxaad arkaysaa in uu iminka sheer noqday oo laba qofood halkan ay fadhiya kanna waa sheer kanna waa sheer markaa qaabkaasoo ugu horeyn loo sheer gareeya adoon u baahnayn usb kadib waxaad imaanaysaa halkan file explorer this pc ayaanu tegaynaa halkan ayaa waxaad ku qoraysaa oo aad masaxaysaa kan slash slash backward waxaad ku qoraysaa local host oo sidana enter ayaad leedahay waxaad aragtaa wax walbo sharing ah oo local ah halkan inay soo fadhiisanayaan kaasoo micnaheed ay tahay in uu shaqeynayo userska dhammaan wixii ku jira solar portal waa share waad ujeedaa marka waxaad samaynaysaa kombyuterda kale ayaa tegaysaa marka markii aan tegay kombyuterka waxaan tegayaa start this pc networking ayaa saan u riixaysaa markaad riixdid waa ku wada jiraan aad ujeedaa kombyuterka aan doonayno in resourceskaan ka aragno magaciisa waa in aan xaqiijinaa mar kale waxaa la yidhaahdaa leyla ayaa la yidhaahdaa haddii aan ku laabto leyla waa kan wixii sheerna halkan ayay ku jiraan waad ujeedaa e waa soo baxay userna waa soo baxay network halkan ayuu ku jiraa marka haddii aan doono iliyaaskiisi inaan tago haddii sheer aan ku sameeyo isagana qaabkaas ayuu kuwa kale u gudbinayaa marka sidan ayaa ugu fudud oo loo sameeya very basic networking each computerna toos loola isticmaali karaa oo network looga soo qaadan kara wixii macluumaad ah info at solar groups .com anigoo ah macalin cabdinaasir intaa wad kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh